xildhibaan maxamed cabdi kijaandhe guddoomiyaha guddi doololaha gobolka maroodije ee xisbiga talada dalka soomaaliland haya ee kulmiye ayaa fariin u diray taageerayaasha xisbiga kulmiye isaguna taageerayaasha ugu baaqay in maalinka berriya ay sii labanlaabaan taageerada ay u hayaan xisbigaasi sidoo kalena waxa uu taageerayaasha ugu baaqay inay isu soo bax ku muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga kulmiye waa kan isagoo guddoomiyuhu fariintaasi diraaya taageerayaasha kulmiye ee baaxadda weynle ee xaq u lahaa ku sugan magaalada hargeysa ama caasimadda hargeysa marka hore waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa sida firfircoon iyo sida xamaasada leh ee ay u soo baxeen intii labadii jeer aan soo baxnay taas waa taa weeye waxaan doonaya inu sheego berito oo bishu ay 8 tahay oo sabti ah waxaanu leenahay bannaanbax bannaanbaxaas waxaa la doonayaa in la arko degmo kastoo caasimadda hargeysa ka tirsan taageerada uu xisbiga kulmiye ku leeyahay in la arka la doonayo markaasi qolada maxaan ku dhahay maxamuud haybe iyo maxamed moogi waxay ku qabsanayaan xafladda bannaanbaxa iyo isusoo baxa waxay ku qabsanayaan masallaha garoonka masallaha ku yaalla ee maalinta hore lagu qabtay qolada axmed dhagax waxay ku qabanayaan stadiumka hortiisa iyo 23 May waxay imanayaan halkaasay imanayaan garoonka stadiumka hortiisa gacan libaax iyo maxaan ku dhahay macalin haaruun waxay imanayaan barxadda maxaan ku dhahay sheekh madar ayay isku imanayaan kood buur wuxuu imanayaa dhalinta kacaanka garoonka ah 26 June waxay imanaysaa garoonka xawaadle walaalahayga maxaan ku dhahay haweenta xisbiga kulmiye waxaan ku wargelinayaa inay aada iyo aada nabadgelyada u ilaaliyaan asluubta ilaaliyaan anshaxa ilaaliyaan is-ixtiraamaan mabaadi badan baa ina hogaamisa dhallinyarada weliba gaar ahaan inay si asluubin magaalada u maraan nabadgelyada ilaaliyaan aad iyo aad baan idinku salaamayaa sidii xamaasada lahayd ee aa u soo baxdeen labadii jeeree hore iminkana maantana sidaas iyo si ka daran ayaan waxriirkoo sarwararka telefishinka caalamiga star tv hargeysa.